asalaamullahi caleykum waraxmetu wabarakaatu kulan wanaagsan meel walba waa joogtaan iyo sikastooad nola socotaan kusoo dhowaada barnaamij kaleeto oo aan uga hadli doono arrintaa ka taagan wadankah afghanistan oo guud ahaan dunidu maanta ay tahay warka ugu weyne ee gebi ahaanba laga hadalhayo caalamka gaar ahaan bariga dhexe oo isbedel weyne uu ku iman doono haddii dagaalyahanada taalibaaniyiintu ay si toosa ula wareegaan afghanistan oo midda hadda muuqato ah ay tahay in ay si toosa ula wareegeen waddankii afghanistan dowladda afghanistan muddooyinkii u dambeeyeyba waxay wajahaysay cadaadisyo kala duwan ah oo la xiriiray in kadib markiy ciidamada maraykanku waddankaasi ka baxeen aysan awood ay iskaga waabiyaan اذا ما دا تالبانيين تايسن هيني و دا هذلو هاي دولة دا قدر قروضين كا هاي دو مدو سنة دا السعودية انك ستو مرحلة دا كلا دوانا مريين سدو كلا تانا ودنا دينا عاد دولة دا مرايين كا وكيل او كا ها ارقى ايجا افغانستان هيا ايه وحي وراركو الشيء قاين in ee eh, wadahadaladii noocaasa gebi ahaanba lagu guuldaraystay maalmihii lasoo dhaafay guluf colaadeed oo aada u weyn oo kooxda taalibaan qaada wa ay qaaday waxay ku qabsatay inta badan magaalooyinka waaweyn ee wadanka afghanistaan kadib markii ay waayeen cid iska caabisa labaatan sano oo ciidamada maraykanku ay tababar dhan kasta iyo hub saanad milatari oo dhinacyo kala duwana siinayeen xoogagii dowladdii uu hogaaminayay ashraf ghani iyo weliba sidoo kaleeto intii kasii horraysay dhammaantood waxba ma aysan ka tarin inay iska caabiyaan amaba maayna u suurtogelin inay iska caabiyaan ciidamada taalibaan oo la sheego boqolkiiba konton inay ka yar yihiin ciidamada milatariga e wadanka afghanistan taalibaaniyiintu waxa ay mar uun u oonqabeen in ay talada dalkaasi la wareegaan oo labada kun iyo kowdii si xoog a lagaga faramaroojiyey kadib markii ay ciidamada wadanka maraykanku gudaha u galeen wadanka afghanistan madaxweynaha wadanka mareykanka donald aan idhaahda waa madaxweynaha hadda talada haya iyo madaxweynihii hore labadaba marka la firiyo xisbi ahaan ay ku kala aragti duwanaayeen laakiin

nimankan taalibaaniyiinta ah ee inta badan dadku ay la yaaban yihiin awood ahaan marka la fiiriyo hal qabiil ayay u badan yihiin oo wadanka afghanistaan qabiilka ugu badana kaasi oo saraakiishiisa iyo madaxdiisa iyo guud ahaan dadka u badan la sheego inay kasoo jeedaan laakiin qabiilada kaleetana wa ay ku jiraan oo dagaalkani waa mid dhinacyadu ay ku wada midaysan yihiin markii taalibaan loo fiiriyo sidoo kaleeto taalbaaniyntu waa niman ka duwan ururada mayalka adag ee ka jira dunida waxayna iyagu kaga duwan yihiin dhinaca abaabulka iyo maamulka marka la fiiriyo dhammaantood waxay yihiin niman diyaarsan oo ka maamul wanaagsan sida ay sheegaan dadka arrimaha taalibaaniyiinta u dhuun daloola in ay yihiin abaanduulahooda dhinaca ciidanka maamulkooda guud iyo guud ahaan marka la fiiriyo inay yihiin niman ka duwan waxyaabahaasi oo dhan amaba ururada kaleeto ee halkaasi ka jira tiro ahaan lama hayo ciidamada ay leeyihiin tirada ay yihiin iyo awoodoodu intay tahay laakiin marka la fiiriyo khubarooyinka dhinaca ammaanka waxyaabaha ay ka sheeg sheegaan ama ka qorqoreen waxaa jirta in ilaa iyo boqol iyo konton kun oo militari ah ay leeyihiin taasina waxa ay boqolkiiba konton ka yartahy saan horey usoo sheegnay ciidamada militariga ee wadanka afhanistan dagaalyahanada taalibaanna waxaa u badan marka la fiiriyo qabiilka la yidraahdo bushton oo ah mid ka mida qabiilada ugu waaweyn wadanka afghanistan oo dadka ku jira amaba ciidamada ama saraakiisha ay inta badan ka soo jeedaan ninka hadda hogaamiya nimankan kadib markii uu hogaamiyahoodii horeeto maraykanku uu dilay aki mey uyia hogaanka uu qabtay waa ninkaa lagu magacaabo habitullah khanduuzanda ninkaasi waa nin aad u adag marka la fiiriyo awooddiisa maamul iyo nidaamkiisana waxaa la leeyahay waa ninka dhaxal siiyey taalibaan inay wax badan iska bedelaan xaaladoodii iyo sidii ay horay u ahaan jireen guud ahaan nidaamkooduna uu aad isu bedelay afganistaniyiintu kadib guulahan waaweyn ee maalmihii lasoo dhaafay ay gaarayeen waxaa soo baxayay baaqiyo kala duwan oo kasoo baxayay dowladihii garwadeenka arrintanka a dowladda qadar ka mid ahayd wayna iska dhaga jireen iyagoo u arka in, in ayna waxba u haynin dadka arrimahaasi ka soo hadlaya sidoo kaleto dowladda turkiga oo la filayay ciidamadeedu in ay fooda isku daraan caasimadda kaabuul ee wadankaasi ayaad moodaa in ay kala badbaadeen waxaa ka socda guud ahaan waddanka afkhanistaan qax iyo barakac dadka inta badan ka qaxaya guryahooda waxay u badan yihiin dadkii in uun islaha waxaa laidinku tuhmi karaa inaad dowladaha afghanistan iyo sidoo kaleeto maraykanka uo meesha joogay aad la shaqaynayseen maraykanku habeen madow ayuu eeriboorka ciidamadiisii ka dhoofiyey isagoo uun qof reer afkhanistaani uusan ogeyn xitaa dowladdii meesha maamulaysay waana midda u suurto gelisay in, dodi, hin, laha, in, a in a bichayn, ay badbaadiyaan ciidamadoodii waxay dadku aaminsan yihiin haddii la ogaan lahaa inayna nabad ku baxeen oo ay halkaasi duqaymo si ay yeelaanba taalibaaniyiintu ay geesan lahaayeen kadib markay ciidamadaasi baxeen maalmihii lasoo dhaafay gobolada kala duwan ee waddankaasi wa ay soo qabsanayeen meelba meel ka dambaysa laakiin marka la sabray waxay ahayd markay kantahaar qabsadeen oo ah mid ka mida gobollada ugu waaweyn wadanka afghanistan ay kasoo jeedaan eh, qabiilkan uu dego eh, taalibaaniintu ta ay u badan yihiin sidoo kaleetana madaxweyneha hadda talada haya uu ka soo jeedo marka aad fiidiso kadib intaasi marka ay timid waxay go-aan ku gaartay dowladdii in aa nimankan haba yaraatoo layska caabin doon ciidamadiina dib u gorasho iyo carar ayay bilaabeen jab ayaana ku dhacay halkaasi ayuuna kusoo afmeermay dagaalkii مدد السعودي حدا وحي تاغن تاي حالة دو سيدا ووزير كاريميها قدها يوضن كاسي الشاقي وحكومة دي أشرف قاني الحلقة ورجيني حلقة تاليبانين تسيطوسا ورجين دونان او ايسان واحدة غالا او ريب ألا قيسان كدب عبسي بادان او دادكر افغانستان اي سبحي هورا غارهام عاسمة دا كابول حالة دوائي دقن مدينة ay ka saareen afghanistaniyiintu waxaana socda wada hadallo toos oo madaxtooyada wadankaasi ka socda oo udhexeeya dhinacyada madaxweynihii waddanka afghanistan ashraf ghani waa uu ka baxay wadanka daqiiqado ka hor waxa uuna u baxsaday wadanka kajakistan oo ay deris yihiin sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa isna la sheegayaa inuu isaga baxsaday oo isaguna <Gã> in kasto oon isaga la cayimin halka uu sida tooska u aaday inta badan siyaasiyiintii madaxdii iyo weliba dadkii dowladda sida gaarka ula shaqaynayey wadamada deriskaa ayay u cararayaan sidoo kaleeto safaaradaha caalamka dadkoodii diyaarado ayey ku daadguranayaan marki laga reebo safaaradda ruushka oo sheegto inay taalibaaniyiintu u ballan qaadeen inaynan taaban doonin safaaradooda iyo dadka ku sugan gudahiisa cabsida iyo culayska ugu badan ee xilligan taagan ayaa waxa uu yahay taalibaan oo labada kun iyo kowdii ilaa hadda ka maqnayd xukunka wadankaasi haddii ay qabsadaan maxaa iman kara taalibaaniyiintu markii ay joogeen meesha waxay ahayen niman xukunkoodu adag yahay waxaanan ugu daraa dhinaca iskuullada marka la fiiriyo dumarka uma aysan ogolaan jirin waxana aaminsan yihiin inay ku xukumaan maamul islaamiga gabadho haday toban sano gaarto iskuulada ma tegi karto dhaqankooda ama sida iyadu markaasi a a waxana aaminsan yihii dumarku inana shaqayn karin maamul iyo dawlada kusoo biraan joji guryahooda inay joogaan ayna u ahaadaan maqbiyooyin gurya u jooga dowladaha imaaraadka sacuudiga iyo dowlado kaleto ayaa aqoonsanaa markii horeeto a taalibaan xukunka haysay ee dowlad ahaan ay u maamulayeen afghanistan dagaalkani kama uusan soo bilaabanin keliya aha in ay la dagaalamaan xiligaasi wuxuu dagaalkoodu bilowday xiligii midowgii suviyati laga saaraya afghanistan amaba wadamadaasi kala duwan ee deriska ah haday noqoto bakistan afghanistan qazakhistan wasiristan iyo sidoo kaleeto azerbaijan o darislaah ee wadamadan iyo awzbakistan dhammaantoodba wadamadaasi oo inta badan dadka dagaay ay yihiin dad isku mida kadib dagaalkii weynaa ee halkaasi ka dhacay ayay iyaguna ka aas-aasmeen waxaana la sheegaa waxyaabaha ka caawiyey in ay jabka intaa le-eg u geystaan ciidamadii maraykanku tawabarayey iyo xitaa kuwii maraykanka guulana laga gaari waayo inay tahay khibradihii ay ka dhexleen tan iyo sagaashameeyadii dagaalkii lagu soo afmeeray sagaashan iyosagaalkii ki midowgii soviyeti ay tahay khibradihii ay ka heleen midda maanta ka caawisay in ay dagaalkan xooga badan ay qaadaan ayna kaga dhabeeyaan wixii ay muddo ku naaloonayeen oo ahaa inay la wareegaan guud ahaan wadanka afghanistan dadku waa ay ka qaxayaan iyaguna waa ay ufasaxeen dadku inay ka baxsadaan wadanka iyo magaalada caasimadda ah cid kasta oo ka baxaysa wadanka waxay sheegeen inay xoriyad siinayaan cid kasta oo laakiin joogaysa hadday xitaa maraykan la shaqaynaysa ama dowladda inayna taabanaynin ayay ballan qaadeen dowlad kumeelgaar ayaa la filayaa hadda in la dhiso laakiin dowlad kasta oo la dhiso oo taalibaan aynan hogaanka sida tooska ugu haynin way adkaan doontaa sida ay ku shaqeyso sababtuna waxa ay tahay nimankaasi inay ogol yihiin ama aaminsan yihiin in wadankan shareecada islaamka lagu xukumo cid iyaga aan ahayn oo xukunka wadankaasi mudanna aysan jirin laakiin waxaabal la ogaan doonaa sida ay dadka hadda wada ololaha kala duwan oo uu ka mid yahay ergeyga maraykanku u xilsaar afghanistan dowlada qatar iyo mas-uuliyiin kaleeto iyo dawlado kaleeto dhammaantood waxay isku dayaan in arrintaasi la dejiyo waxaa aad loo hadal haya wadanka turkiga oo laga cabsi qabo inuu hawshan soo farageliyo dagaallo uu galo laakiin mar hadday dawladiiba isdhiibtay oo dawladiiba gacanta lagu hayo turkina waxa uu halkaasi ka doono way adag tahay laakiin wadamadaasi deriska la ah dhammaantood ayaa hadda wajahaya culayska qaxa iyo barakaca dadkii halkaasi ka guuray eeafganistan ka qaxaya cabsi laga qabo taalibaniyinta sidoo kaleeto waxa ay tani noqon doontaa mid ay ku daydaan ururada kaleeto ee ka jira bariga dhexe inkasta oo nimankani marwalba ay ahaayeen niman ka duwan nidaamkooduna usan nidaam argagixiso sida alqaacida oo kaleeto aynan shaqo iskulahayn laakiin uu iyaga ahaa nidaam xukundoon iyo in wadankooda maraykan uu xoog kaga haysto ay aaminsanaayeen taasina ay ahayd midii guushaka saaciday dhibaatada ugu badan shacabka ayay haysataa oo markii la fiiriyo wadankaasi qabowo aad u xun ama baraf ayaa ka dhaca xilligiisi ayaana soo dhow hayadaha jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ayaa aad uga dayrinaya looba joogi doono halka ay ku dambayso xaaladda afghanistan oo mar kaleeto toddobaadkan waa cusubi u baryey xaalad hor leh iyo marxalad hor leh oo halka ay ku dhammaan doontaan logeyna gashay tan iyo kulanti dambe naba